wadiyaal ku soo dhawaada qodobada warkayga ugu door karoon madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland Ahmed Cilmi Ismaan Ahmed Karaash oo shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada ee dawladda Puntland wasiir dawladda waxbarashada dawladda Puntland oo maanta gudoomiyaha jaamacadda umada Soomaaliyeed ku wareejiyay jaamacadda Maakhir ee degmada Baran jaamacaddaas oo loo bixiyay jaamacadda umada Soomaaliyeed faraceeda Puntland mas-uuliyiinta maamulka bari oo kulan isxogwareysa la yeeshay gudoomiyasha afarta xaafadood ee degmada iyo sidayaasha wasaaradaha Puntland maamulka gobolka Kakaar oo kormeer shaqo ku tagay deegaano hoostaga degmooyinka Beela iyo Dhudhub ee gobolka Kakaar qodobadan iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan anigoo Mukhari Cabdoole Jaamaca ayaana warkeen la socodsiinaya warkii oo faahfaahsan madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland Ahmed Cilmi Ismaan Ahmed Karaash ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada ee dawladda Puntland oo maanta looga hadlay amniga dalka xaaladda COVID-19 dhismaha golayaasha deegaanka iyo la dagaalanka maandooriyaha iyo mobil furashada Jacfar Maxali Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland ku simaha madaxweynaha Ahmed Cilmi Ismaan Ahmed Karaash ayaa shir gudoomiyay shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha xukuumadda dawladda Puntland oo maanta looga hadlay amniga xaaladda COVID-19 dhismaha golayaasha deegaanka la dagaalanka maandooriyaha iyo mobil furashada wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay warbixinta xaaladda guud ee amniga howlgalada amniga lagu horumarinayo oo meel wanaagsan maraya tayeynta iyo tababarada ciidamada oo ka mid ah guulaha la mahadiyay ee dawladdu gaartay sidoo kale waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgalada la dagaalanka maandooriyaha mobil furashada iyo sidii sharci looga soo saari lahaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyeynta dawladda Puntland ayaa golaha la wadaagtay xaaladda degmooyinka Puntland iyo dhismaha golayaasha deegaanka oo meel wanaagsan maraya sidoo kale wasaaradda caafimaadku waxay iyana la wadaagtay golaha xaaladda COVID-19 ee Puntland madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland Ahmed Cilmi Ismaan Ahmed Karaash ayaa bogaadiyay shaqada dawliga ah ee socota waxa uuna faray hay'adaha dawladda in la sii dardargeliyo Jacfar Macalin warbaahinta dawladda garow mas-uuliyiinta gobolka bari kan degmada Boosaaso iyo taliska qaybta ee degmada Boosaaso ayaa waxay kulan isxogwareysi la yeesheen isduwayaasha wasaaradaha Puntland gudoomiyasha afarta xaafadood ee degmada iyo gudoomiyasha laama hoos yimaada xaafadaha magaalada Boosaaso faahfaahinta warkanina waxaa Boosaaso inooga soo dirawlayay Khadar Cabdiqaadir Xuseen kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka bari kaas uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka bari Cabdisamad Yuusuf Abwaan oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolka bari iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Boosaaso ayaa waxay la qaateen qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka bari gudoomiyeyaasha afarta xaafadood ee degmada Boosaaso iyo gudoomiyeyaasha laamaha hoos yimaada xaafadaha kulankan oo ahaa isxogwareysi ayaa muddadii uu socday waxaa si qoto dheer looga wada hadlay sidii loo wada shaqeyn lahaa dhinac walba iyadoo gudoomiyeyaashu soo bandhigeen qaabka loo wada shaqeyn karo iyo caqabadaha jira gudoomiye ku xigeenka degmada Boosaaso Saciid Garoon ayaa kulanka kadib warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulankan iyo waxyaabihii looga wada hadlay shirkan waxaan loo qabtay gudoomiyaha gobolka aad iyo aad ugu mahadsan yahay wuxuu isugu keenay sidayaashii wasaaradaha maamulayaashii wasaaradaha dhinaca degmooyinka madaxda xaafadaha madaxda ka sii hooseysay oo laamaha xaafadaha annagoo madaxda degmada ka mid ah gudoomiyaha gobolka qaybta amniyaadka dhammaantood shirkaas wuxuu muhiimaddiisu ahayd in la isxog wareysto cabashooyin xagga dadweynaha kaga yimid mar iyo labo buuna ugu dambayntii saldhigu ahaa inuu halkan isugu yimaado oo ay dadweynuhu dareemayaaneen sida iyagu u dhigayaaneen waxyaalo badan oo waxqabada u baahnaayeen ama yimid magaalada oo ama dowladda ha ka yimaadeen hay-adaha ka yimaadeen siday rabeen inaan u soo gaarin marka gudoomiye aad buu mahadsan yahay dhammaan madaxda isuduwayaashii wasaaradaha iyo maamulayaashii dhammaantood madaxda xaafadaha waa la iswareystay waa la isagal cid wale meesha kusiga ka qabtay ayay ka hadashay si boqolkiiba boqol ah ilaahay baan ku mahadinaynaa ayaa laysu afkartay waxaana meesha ka soo baxday inaan wax dhibaato ay jirin laakiin si guud waxqabadkii guud oo waxtarka meelaha waxtarka inay koronaha iyo waxyaalo badan oo ayaantan xayiraa inay daciifiyeen laakiin wax agar la yiraahdo aana jirin wax dhinac ka maray ama si xun loo maamulayna aana jirin marka shir loo baahnaa buu ahaa inuu shaki saaro dadweynaha
sidduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari Saciid Maxamed, gudoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim Yuusuf Aadan Gaas, iyo Caasho Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah gudoomiyeyaasha laamaha xaafadaha ee degmada Boosaaso ayaa dhankooda tilmaamay in shirkan uu ku soo aaday xilli loo baahnaa, iyadoo qabsoomada shirkan ugu mahadceliyey gudoomiye Abwaan. Guud ahaan wasaaradii kasoo qayb galay iyo xaafadihii kasoo qayb galay iyo laamihii kasoo qayb galay dhammaantood waxaa halkan la isku weydaarsaday xog iyo caqabad iyo sidii loo xallin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari iyo degmadaba ay si fudud uga soo qayb galeen, isla markaana ay dadka la wadaageen xogta ku saabsan arrimaha caafimaadka iyo degmada Boosaaso iyo waxyaalaha horumar kale ama loo qaban doono ama uu soo socdo ayaa u qorsheysan. Waxaan rajeynayaa shirkan inuu noqdo shir soo noqnoqda oo bulshadana ay gaadhaan fariimaha muhiimka u ah arrimaha caafimaadka, sidoo kale waxbarashada, deegaanka, xogtuna ay gaadho ilaa iyo heer xaafadeed. Wuxuuna ahaa kulan muddo dhowr saacadood qaatay oo la isku xog wareysanayay, lagana turxaanbixinayay caqabadaha ku jira si looga gudbo loona gaarsiiyo adeegyadii aasaasiga ahaa. Runtii kulamadan oo kale waa kulankii ugu horreeyo ka dhaca gobolka Bari. Waana bogaadinayaa gudoomiyaha gobolka iyo intii kasoo qayb gashayba in loo naxariisto ama la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ahaa ama looga doodo sidii loo gaarsiin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto dadka barakacyaasha, hadday noqoto hosta communityga, hadday noqoto bulshada qaybaheeda kala duwan, hooyooyinkii, hadday noqoto culimadii, ummadda aduu ku dhan bulshadoo dhan baa looga arrinsanayay sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada. Aad baan ugu faraxsanahay shirkan uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha gobolka Bari Mr. Abwaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Shirkan wuxuu ahaa shir laga wada hadlayay waxbarashada, caafimaadka, iyo sidii loo gaari lahaa horumarka degmada. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa insha Allah. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta dowladda Puntland, Boosaaso. Maamulka gobolka Karkaar ayaa kormeer ku tagay deegaano hoostaga degmooyinka Bayla iyo Dhudhub ee gobolka Karkaar, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Maxamuud Jamaal Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Saciid Maxamed Faahiye oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar Cabdi Caseer Yuusuf, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Karkaar Jaamac Cismaan Axmed, duqa degmada Bandar Bayla Saciid Aadan Cali Anteno, iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada degmada Qardho Cabdi Fataax Warsame Hiired ayaa kormeer shaqo ku tagay deegaano hoostaga degmada Bandar Bayla ee gobolka Karkaar. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa u kurgelidda xaaladda bulshada ku nool deegaanadaas iyo wax ka qabashada dhul daaqsimeed si sharci darro ah loo deegaameystay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo wafdigiisa ayaa kulan isxog wareysi la qaatay waxgaradka iyo shacabka degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar, iyagoona soo kormeeray dhismaha saldhigga dhexe ee degmadaas oo dhismihiisu socdo. Kormeerka kadib, gudoomiyaha gobolka Karkaar Saciid Maxamed Faahiye oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa. Waxaan kormeer u kowrgal howlaha deegaankaas dhul daaqsimeedka iyo deegaameynta laga sameynayay ayaanu kormeer kowrgal aanu ku tagnay kormeerkaas oo ku saabsanaa bal sidii howlahaasi uga jiraaniin deegaanka oo dhul daaqsimeed ama dhul deegaameyn cusub laga sameynayay baanu kuurgal u tagnay. Dhul badan baanu soo maray, runtii waxaanu la kulanay dadweynihii deegaankaas deganaa dhulkaas oo ku ahaa dhul ma garanaysa la rabay in laga sameeyo deegaameyn cusub, dhul laga rabay in beera laga sameeyo. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay dhulku runtii waa ina ka badan yahay dhul deegaan laga sameysto, dhul beera laga sameysto, dhul la intifaacsado, dhul xoolaha la daaqsado. Laakiin waxaa loo baahan yahay nidaamka jira ee dowliga ah in loo maro. Meesha deegaan laga sameynayo waa in dawladdu ogolaataa, meesha beer laga sameynayo waa in dawladdu ogolaataa. Laakiin in reer intay iska duulaan ama qolo intay iska socoto ama shaqsiyaad intay tagaaniin ay meel dhul layska jeexjeexdo ama dhul deegaamo laga sameeyo, runtii waxaan u malaynayaa arrin aan caqligal ah inayan ahayn. Dhulkii aanu tagnay shalay
dadkii aan la kulanay runtii si fiican baan isu soo afgaranay dhinacyadii deegaanka deegaameynta diidayay iyo dhinacyadii deegaameynta oo go'aan sameynayay labadaba waxaan isla soo fahamnay dhul aan amar loo haysan oo aan dawladda sharci ka wadan inaan la deegaan karin runtii mujtamaac aanu meesha ugu tagnay dadku waxay u baahnaayeen in wax loo sheego dadku waxay u baahnaayeen in lala hadlo dadku waxay u baahnaayeen in la wax la fahamsiiyo markii aanu u tagnay aanu isla qaadanay arintaasna waa nala qaateen waxaanu dhiri prosesska nidaamka sida uu yahay soo mara haddaa dhul doonaysaan haddaa beer doonaysaan haddaa wax kale doonaysaan nidaamka mara laakiin meel baan ku habsaday waa halkan annagoo reer fulana baan degayna wax macquula maaha halkan annagaa jeexanayna oo annagoo hebel iyo hebel iyo reer fulana baanu halkan beer ka samaysanana wax la ogolayay maaha runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa garanaysaa guddigii taliyihii qaybta iyo saraakiishii kale ay la socotay guddoomiyaha degmada bandarbeyla maadaama ay deegaanka bayla ahayd meesha aanu maraynay odayaashii labada dhinac ee deegaankaas oo noogu yimi qoladii deegaameynta samaynaysay iyo qoladii deegaameynta lahayd yaan la samayn intaba oo si runtii isku mowqif cad aanu ka soo wada qaadanay dhammaan bulshadii oo isku afgaratay oo nidaam wadajir si wadajir ah isu soo afgaratayna waanu ka nimi waxaanu ku soo guulaysanay arrintaas in aan deegaameyn cusub la samayn karin waxaanu soo marnay soo noqodkayagii degmada dhudhub waanu soo fiirinay stationkii iyo habkay u dhisteen oo isku tashi ay ku dhisteen runtii wuxuu ahaa isaguna waxqabad muuqda marka waa janis keliya waxaan u helay inaanu booqanno stationka maadaama ay marinkaya ku tiilay iyadana stationkana soo booqanay waana ku mahadsan yihiin waxqabadka ay muujiyeen reer dhudhub maxamuud jamaal maxamuud waxa telefishinka iyo raadiyaha dowladda puntland magaalada qardho guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka puntland ayaa kulan la yeeshay ardayda jaamacadaha iyo sidoo kale dhallinyarada magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaar sida uu mar kale kusoo waramayo wariyahayaga maxamuud jamaal jaamacadda bariga afrika qardho waxaa ka qabsoomay kulan ay wada yeesheen guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka puntland ardayda jaamacadda iyo dhallinyarada magaalada waxaa si qoto dheer looga hadlay hanaanka geeddi socodka doorashooyinka puntland waxyaabaha u qabsoomay guddiga muddadii ay shaqaynayeen iyo qorshayaasha dhow ee la xiriira taabagelinta doorashooyinka golayaasha deegaanada degmooyinka puntland guddiga ayaa muddooyinkii dambe waday olole kor loogu qaadayo wacyiga bulshada iyo kulamo ay qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada cabdulaahi faarax mire oo ka tirsan guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah ee puntland iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah ee puntland guuleed saalax barre ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha kulankani wuxuu qayb ka yahay waajibaadkii loo idmaday ammaanada hadda laga hadlayay oo aan rabno inaan gudanno buu qayb ka yahay waa kulan aan waxa weye ugu xog warrameyno bulshada qaybaheeda kala duwan gaar ahaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan uga xog warrameynaa oo aan ugu nimi inta wax noo qabsoomeen wixii noo qabsoomay waxa weye inaan waxaweye la wadaagno haddana ay fursad u noqotay wax nagu weydiin karaan sida la socotaan waxa weye guddiga ilaa sanad muddaa buu hadda shaqaynayay sanadkaas oo maraaxil kala duwan uu soo maray tan iyo intii guddiga waxa weye la magacaabay guddigaanu ah guddigii saddexaad oo loo igmaday in ay waxa weye hirgeliyaan riyada aan sugayno 11 sano ee ah waxa weye inaan ka wareegno nidaamkii reerarka ku dhisnaayo aan sharciyadda siyaasadeed ku helaynay aan u gudubno nidaam ka horumarsan oo ka casriyeysan oo axzaab waxa weye kala duwan iyo aragtiyo aan ku dhisanayno laguna helayo sharciyadda siyaasadeed iyadoo laga bilaabayo midda annaga waajibkayga uu yahay oo ah inaan hirgelinno doorashada golayaasha deegaanka ah waxyaalaada qardhaha u nimi waxaa ka mid a inaan xafiiskii laftigiisii aan kasii qorshihiisii aanu sii bilownay ilaa idankiis marka dhowaan baan rajeynaynaa inaanu wixii dee tabartu hal mar labadu tallaabsan karo marka wixii tabartu ay noo suurtagelin karto oo heer gobol iyo heer degmaa dhowaan waa furaynaa ilaa idankiis doorashada hordhaca maxaa loogu baahday doorashada hordhaca sidii ninkaa halkaa iga horreeyay uu sheegayay 10 sano ka hor baa noogu dambaysay doorasho in la qabto qof iyo codan marka arrinteenaan tan guud wadagelin oo degmooyinkoodhana
دوغ دغمو او مركا فردع اهان لو سي قبطه فرسما اهان سي حال نكون كريا ما حال دمي كريا ما حال لغا غاشا من كريا دورشده غود دوتي ان عشره لغا سي برتو ايا ايا لو باهن ياي مركا ايادنا باهي ان كمار موينو نو عاسا رو كلفين ان غوامينو qayb galayaasha ayaa gudiga weydiiyay su'aalo taas oo si daahfuran uga jawaabeen waxana la isla dhiraan dhiriyay caqabadaha iyo fursadaha ku hareereysan nidaamka cusub ee Puntland uu guureeyso kasoo qayb galayaasha kulanka oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika qardho faarax abdullahi gardam gudoomiyaha waxbarashada degmada qardho abdullahi cali faande madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee golis xamed abdullahi haaji ismaan gudoomiyaha urur siyaasadeedka sinaan iyo cadaalad انجنير محمود خليفة حسن درع جبيه او قوبتا كهر لأي حصي كلمته هدا يقول لها بسيحو جنيا سياسة وحدة حاد اليرادو مرتبك اهايين هادا قوانكو قعنتي انو كجرا انا مرتك السين نقوني ساني ينكالي سامنت سياسة ما اها ان كرسيق لغو فريستكالي وايو كلي ان اليرادو كرسيق كمو وضا فريستان كرتون لكن مهمة دو حووي كرسيق قف كفري سنة وانو يهي قف قضيادة اي مسلا حد ان كاتر جمعية نعن قدقا اي بدا حوينا هاد دولة بنتلان او ماذا عليو حوشان اي بلابين او وليبا سنت كي وغوري سي قدقا دور شدو هول لطاوان كرام وح قابط في عنا اي قبتين وحنو لينا هاي لهاي ان شاء الله اجرى اي نغسيو حوشاس اعد قبتين او دمدو حيسان الهاي اي نغو قولي قدقا دور شو ينك مركز تو انركو وحا اي فرحة قليا دلياري قبضيهن قدومي هو انا دلياري راح waad u jeedaan horti inuu fadhiya dhalinyaro ay ka go'an tahay weeye inay barnaamijka ka dhabeeyaan waxa layna ka rabaa hadaynu ururanahay hadaynu bulshoweynahay hadaynu maareeytay membariska ururadanahay inaynu barnaamijkan garab istaagno si aynu uga mira dhalino waxaan rabaa inaan ku dhirigeliyo gudiga doorashooyinka inay joogteeyaan wacyigelinta la xiriirta barnaamijka asxaabta badan dadkeena waxa ugu dambeeyay sanadkii 1969kii qofkii waaga dhashay wuxuu jiraa konton iyo koow sano macnaheedu waxa weeye muddo hore baan ku dambeeyay inaan shacabku codeeyo oo awoodda loo kala wareego si muxuu ahaay asxaab ah bulshada guud ahaan waxaan ku dhiirigelinayaa in barnaamijka laga qayb galo hadii aan barnaamijka laga qayb galin macnaheedu waxa weeye barnaamijkii hambigii laga lahaa iyo heesiga laga lahaa lama gaarayo hadii wax badan hore layna oran jiray mustaqbalkii baribaatiin maanta odayaasha afkooda waxa ka soo baxday mustaqbalkii maataatiin laakiin ha sugnin in gacanta layna gashay hasugnina in gacanta leena gashe suga oo idinku doonta oo xoog ka qaata sidoo mansabku hadiyad ma hal isma siyo waxay ino ku yimaadeen hanaanka hanta Puntland rabto inay u talaabto oo ay iyagu hawlwadeenka ka yihiin oo dawladda Puntland oo madaxweynaha hanta ka yahay Sheekh Cabdullaahi Deni ay horey ka anbaqaaday markii xilka qabatay ba ay horey ka bilowday oo in dalka doorasho la galo oo madaxda la doorto oo dadka shacabka ah iyagu madaxda mas'uulka uga noqonaysa taladooda iyo horumarkooda iyo masaalixdooda ayagu doortaan gudoomiye ku xigeenka degmada qardho Bashiir Maxamed Warsame iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Karkar Cabdi Axiis Yuusuf Aamir ayaa dhankooda ka hadlay goobta waxaan rabaa markii hore inaan bogaadiyo gudiga ku meel gaarka ah ee doorashooyinka shaqada wanaagsan ee haddana culayska iyo xanuunka badan ay u hayaan ummada waxaanu garan karnaa hadii Ilaahay idmo runtii ummad 20 sano ka ummad 20 sano ku soo jirtay nidaamka qabaliga ah oo maanta u guureysa nidaamka xisaabta badan waxaan shacabka reer qardhood anigoo ku hadlayaa codkooda ugu baaqayaa inay ka faa'iideystaan barnaamijkaas dawladda Puntland ee ugu horeeyo mudane Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha dawladda Puntland oo nidaamka kan in caawo halka nu fadhino iyo su'aalaha iska weydiineyno oo meelshii ugu fiicnayd aan dhigno waa istaagay waa socday maraya ku dhigaday muddadii ugu horeysay oo xulka ku fariisto oo 7 bilood ugu horeysa ahaa kuna magacaabay run ahaantii dad ku haboon shaqada Maxamuud Jamaal Maxamuud oo telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland magaalada Qaro maamulka dugsiga quraanka Imaamud Dahabi ayaa toobar lagu qaadanayo xirfada macallimiinta u qabtay barayaasha wax ka dhiga dugsigaasi sida uu warkana qarreen oo soo diray wariyahayaga Maxamuud Jamaal Maxamuud
تببر كانوا أهميت سنة كيب مر لغة بتم علمين تدوكسيج إمام الذهبي قرروا وكم إذا دوكسيج ده لغة برت القرآن ككريم كا أي أوجد كسيا إن كر لغة ده حرف ده مع النمو إبرياش دوكسيج وحنا سنة كبحيي شيخ علي اليمني وكنت خصوصي علمي القرآن كي أحكام تيسا وجوهرين مملكة دوكسيج إمام الذهبي قرروا أحمد محمد محمود حربي أي كور بحيي أوجد كتببر كان أي سنة ضرب أوقبتان برياش كهول جلا دوكسيجن معلمك وحوي إنه أكتين ومعلمته وحوي مجال ده أما تصحيح القرآن إن هذا الجوجوي إن أرضي للصحة أما أرضي وحلا براء أما أرضي محاكوا إلى هذا لصوص صار حكاه الرئيس إنه معلمك ومحاكوا هذا يهاي معلم صحيح قباء وحوي قراءة السليم تهاي أو برنامج صورنا إذا ما استلمت وحنا شو أكسونا معلم تو إيش كجيران معلم وحجيران تي جازوين قاطي ومدرسة كشقيق وحوي محاكوا هذا وحبلا يو سي وحوي فرد أهانا ما شخصي أهانا يو سلسي سيدو كله معلمين تكلمنا إن شاء الله إنا نمارتي سيدو سو كله أي مارت حقوق صار وحلا معلم بركي إنه دلاله ده قد بدن بحيو إسلام مركان وحكي خلدمان وحيد مركان كخلدما يو وحي كو إيمان كده ينوس ده أود بقولهين إنه مارت إن أنت إنك بدن أما وحوي أنت كبد أرضي وبقرشي سيدو رد مركان إن شاء الله أنا قول جعل إن شاء الله ينسف عن سودك شنو وحوي برنامج كنا أنا كفى إيدي سنو حيا البرايكم هيد قارو ليه هاي وحن أقول أصلاً إن نوح كلامها إن أي نمارتي إن نمارتي إنه كفى إيدي سنو ومعلمين توحوي يسيف عنو كفى إيدي سنين شيخ علي اليماني وأهم معلمك تببر كان بحين يجي أي معلمين تلو ذاقي مهمة إلى ذا هاي برشلة علمك القرآن ككريم كا إلى علنت سحتان كيسا لغة الضاد وخير من نطق بالضاد محمد صلى الله عليه وسلم. ركزوا معنا الحروف ما حكمها؟ لاحظوا الله بيقول وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ما معنى الأولى وما معنى الثانية؟ الأولى مأخوذة من الوضاءة، نحن نقول الوضوء، ما هو الوضوء؟ الطهر والحسن والجمال، صح؟ يعني وجوه اليوم المؤمنين يوم القيامة منورة، وجوه منيرة، وجوه عليها نور، لذلك قال وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة التي بالظاء مأخوذة من ماذا؟ من النظر، في اللغة العربية نظر مأخوذة من النظر. وهو مذهب أهل السنة والجماعة أن المؤمنين يرون الله عز وجل يوم القيامة، أسأل الله أن لا يحرمنا من رؤيته. فالفارق بين الأولى والثانية في النطق، إذا قرأها الإنسان وقال وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة بالضاد الثنتين، أو قرأها بالظاء وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، أخل بالمعنى أم لا ما أخل بالمعنى؟ أخل تعم. محمود جمال محمود روح تلفزيون كي الراديو هذا ولد بنتلان مقالة غردو. داودي الوروح عنك قد شرنا ورر كنوع إيمان يي مقالة غردو حرون تقبل ككركار هاتنا. قد جور مركفة هذا مقالة غردو يا دق لعج وقاي بيتدك جوارد ذو كجبر برين روابك يفت هذا غردو. سيد أور كان مركلا ينوقو صدره وريها يا محمود جمال. guddiga gurmadka fatahaada magaalada qardho ayaa maanta deeq lacag u qaybiyay dadka ay gawaaridu kaga burbureen roobabkii biyaha ku soo fatahay magaalada qardho dhamaadkii bishii 4aad ee sanadkan guddiga ayaa meel gaba-gabo amarinaya qaybinta deeqdii loogu talagalay in la gaarsiiyo dhamaan dadkii ay dhibaatoodu ka soo gaartay roobabkii magaalada qardho ka da'ay dadkan ayaa dhamaantood loo hubiyay inay yihiin dadkii ay gawaaridu ka burbureen وحنا قيب كيهين دادك وحلا قارسين ايو سلوغو عود عليو شيخ فؤاد محمود حاج نور اياش الرحي شقادا مانتا اي قبتين مانتا او بشو اي تهي افر لاتنك بشي سقالات لبادكون اي لباتنك وحن مانتا قيب اني سيديتن اي لحقف او اددك بابورتا دادك او كلتاقي اي قارن او كوحيي اللي اي ولبا سيديتن اي تدبقف ويه ايانو مانتا وحن كو قيب اني هلكن إلهي سبحانه وتعالى رنتي بابور توحيان وحيبها نوغو دب كبادنا إن بابور كالصوصوغو إنو صحيهي إن لقيميهيو شغر رنتي آدو أدق بيهايد إلهي سبحانه وتعالى وحان كبرينا
dadkii dhaqaalaha la baxay dibadda iyo gudaha Ilaahay miisaanka xasanadka inuu ugu daro intii ka shaqeysay oo juhdi ku bixisayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa ta'ala inuu miisaanka xasanadka ugu daro annagana Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ajr naga siiyo ee runtii cid walba oo shaqadaas ka qayb qaadatay ee maxaan ku leeyahay ciidanka amniga ilaalinayay ee dadkii maamulka nala waday ee dadkii ka shaqeynayay ee saxaafada dawladda guud ahaan kulliba waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa ta'ala kulli inuu miisaanka xasanadka ugu daro ومحسنت الشقادنا ولي واسي ودينا إن شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمود جمال محمود دوحو تلفزيون كي الراديو هادو بلده بنتولان مقالة دغرو داوديان انتا ساكو قبا قبين ايا وروحي دلك قديس يدبت دي سبا نغسو قارا انتا نورك افميرين ايدن حسوسي وقضبادي ورك يغوغو دور كرونا مدحوينو كحوينك دولده بنتولان احمد علم اسمان احمد كراش وشرك الدومية شركة قولها وسيرده دولده بنتولان وسير الدوله وحبرشة الدولة بوتران ومانتو قدوميها كامعادة ومدى الصوماليات كوريتية كامعادة ماخر ايدك مدى بران كامعادة سولوب بحية كامعادة ومدى الصوماليات فرع ايدى بوتران المسؤولين تمام الكبري وكلن اسحق ورئيس علي يشي قدوميها شعفر تحافظو دي ايدك مدى يسدوياش وزاردها بوتران مامو قبل كككار وكرمير شقا كتاق ايداغا نهوستاقا دقموين كبيلة يدودو بي قبل كككار أنا قوم خارج عبد الله كام عيا وركي الناس عطسينا يا فيصل مرسل علىنا وفرسمين يا إنتين وركن ورك حاجة كل مدورنا أنا قوم سكوت دوبنا وحنا كجت جينا سداسيو أمان الله.